ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay tiro ku dhow 20 kalena way ku dhaawacmeen dagaal tan iyo saaka ka socday deegaanka ka xandhaale oo ku yaala xadka kala qaybiya Itoobiya iyo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya dagaalka oo la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan ayaa sababay qasaare lixaad la soo gaaray dhinacyada dagaalamayay maleeshiyaadka dagaalamayay oo u badan dad xoolo dhaqata ayaa isku haysta dhul daaqsin oo deegaankaasi ku yaala dhaawacyada ka dhashay dagaalka ayaa loo kala qaaday degmooyinka Cabudwaq iyo Cadaado waxana tiro kamid ah dhaawacyadaasi la soo gaarsiiyay degmada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug sidoo kale qaar kamid ah dhaawacyadii ka dhashay dagaalkii saaka ayaa la geeyay deegaanada Dhabad iyo Galinsoor oo ka tirsan gobolka Galgaduud maahan markii ugu horeysay oo dagaal ku dhaxmaro deegaanka ka xandhaale maleeshiyaadka halkaasii ku dagaalamay ilaa haddana ma jirto cid ku baxday daminta colaadda ka soo cusboonaatay deegaankaasi dhinaca kale war qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaab ayaa loogu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya deegaanka ka xandhaale in si shuruud la'aan ay ku joojiyaan dagaalka halkaasii ka soo cusboonaaday Sharmaarke Maxamed Maxamuud TV-ga caalamiga Hong Kong magaalada Cadaado